kulanti wanaagsan daawadayaal waxaa ka soo baxay xogo dheeraad ah ee weerarkii loo geystay Salman Rushdie ninkii geystay ee Hadi ayaa maxkamadda la soo taagay waxaanu idin kaga wareysiga barnaamijka ku daawan doontaan ilaahde ee waxyaalaha soo baxay iyo waxa laga ogyahay ilaa iyo haatan booliisku baaritaanka ay wadeen warkaanu haatan ayuu isa soo tarayaa waxaan jecelahay insha allahu tacaala si degan inaan idinla socodsiiyo si aad u noqotaan up to date wax meeshay xaaladdu ay marayso haddaba waxaa dhacday Hadi Matar oo 24 jir ah ayaa maxkamad la soo taagay oo ku eedeysan dilka markaas dilkii aan oranayno weerarka Salman Rushdie maan hadal kuma jiro ku eedeysan waxaana loo jiiday baa la yiri in markaas damiin lagu soo daayo haatana weli waxa uu ku jiraa xabsiga ayuu ku jiraa waxaana loo jeeday in damiin lagu soo daayay sidaasna waxaa yiri dacwo oogaha ayaa laga soo xigtay dhanka kale waxa kale oo soo baxay iyada laftigeeda muhiimadeeda iska leh in booliisku markaas ay baarayaan social mediahiisa akoonka uu ku leeyahay sida Facebook iyo meelaha lamidka ay baarayaan waxaana soo baxday baa la yiri sida ay report garaynayaan warbaahinta Mareykanku in uu markaas ninkaanu uu lug ku lahay oo uu u dhagan nugul yahay baa lagu yiri Islamic Revolution Guards waxa la yiraahdo oo ka dhisan Iran islamar ahaantaasna ah xudud military oo siyaasadeysan sidaas waxaa qoraya NBC News ayaa arrintaas haatan soo qoray oo waa arrin haatan lagu cusub ninkan waxyaalaha kaloo lagu ogyahay waxaa ka mid a baa la yiri in uu marka inay dhaleen laba waarid oo kasoo jeeda dalka Lebanon sidaasna waxaa qoraya Associated Press press ayaa qoraya arrintaas Associated Press news agency ayaa arrintaas qoraya oo kasoo xigtay Lebanese officials oo arrintaa u sheegay arrimaha kale oo soo baxay oo haatan la ogyahay waxaa ka mid a amase dadku ay weli isweydiinayaan saxaafaduna ay hadal hayso laba nin oo waardiye ah ayaa joogtay markuu weerarkan uu dhacay mid ka mid a ayaa ninkan qabtay oo gacanta ku dhigay waxaana la isweydiinayaa maxay ku dhacday nin lagu raadinayay 3 milyan madaxiisa oo u dhiganta 2.5 million u dhiganta lacagta Ingiriiska in markaas waardiye adag aan laga haynin Salman Rushdie agencygiisa laftigiisa waxaa laga soo xiganayaa maadaama fatwadii la dul dhigay lacagtan 3 milyan ahayd muddo dheer laga joogo normal life inuu ku noolaado ayuu doonayay arrintaasan gadaal arrin uu markaas uusan aad uga walwalin ayay ahayd bay dadku leeyihiin laakiin waxaa muuqata in la eedeynayo dadkii securityga ahaa markaa arrintan ka shaqeynayay baaritaanka ilaa iyo haatan booliisku ay wadaan saan horeba idinkugu sheegay ayaa lagu xaqiijiyey in markaas social mediahiisa laga xiganayo inkastoo wax lagu cadeeyey oo dhaba aysan jirin oo la taaban karo in markaas uu u dhagan nugul yahay arrinta Islamic Revolution Guardka ee Iran waay arrintan loogu soo celcelinaya arrintan saameyn weyn ayay leedahay sababtuna waxay tahay toddobaadkan haatan dhammaaday ayay ahayd khamiistii iyo jumcihii midkood arbacadii ama khamiistii markii John Bolton nin doonayay inuu dilo oo Iran kasoo jeeday markaas xukun maxkamada ay ku riday arrintaas oo taagneyd ayay tani timid marka Iran iyo weeraradan iyo fatwadii Ayatollah Ruhullah al-Khomeini 1988 ayaa waxay abuurayaan xasarad cusub siyaasad media sensation iyadoo la wada ogyahay xaaladda Iran nuclearkeeda meesha uu marayo Maraykankii Iran meeshay kala marayaan Maraykanka saaxiibadiisii Iran meeshay kala marayaan soo waxyaalahaas oo fara badan oo isbiirsaday ayaa waxay keenayaan arrintaanu iyo Salman Rushdie oo asagu laftigiisu reer galbeedku ay markaas u yaqaanaan nin markaa isagu difaaca waxay ugu yeeraan xoriyatul qowlka nin difaaca oo markaas fikirkiisa iyo ra'yigiisa dhiibta meesha muslimiintu ay u arkiyeen 1988 ilaa iyo haatan in markaas uu ku xadgudbay muqadasaadka muslimiinta soo arrimahaas oo fara badan ayaa isdhex yaala laakiin waxa cajaa'iba ninkan maxkamadda la soo taagay attorney general inuu sheegay arrintan inay tahay arrin bilow ah muddo dheer soconaysa
daba dheeraan doon sida loo maleynayo aan u fududayn. Waxa kaloo xusid mudan baaritaankii booliisku saaxiibadiisa la baaraya, waxaa la baarayaa dadka ka agdhow, dadka yaqaanay baa la wareysanaya. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynayaa maxtay inay macluumaad fara badan ay helaan oo markaas kiiskooda maxkamadda ay ku keenaan. Lama sheegin ilaa iyo haatan xilliga labaad ee maxkamadda lagu soo celin doono. Sidoo kale lama sheeginin in maxkamadda muuqaal baahiyaha fog lagu keenay, sida mararka qaarkood dhacdaba dadka markaas amniga looga shaki qaba ama xalista ah oo kale dowladuhu waxay sameeyaan ma sameeyaan inay soo qofka inta lasoo wada meesha la keeno. Mararka qaarkoodna dhacda, laakiin it depends the case, high profile hadduu arrintu ay tahay oo kale waxaa dhacdaa. Hadda Ingiriiska oo kale xabsiyada caanka ka Ingiriiska ee dadka markaa argagixisada ama dadka dilay ama caruurta yararkaa dilay ee markaa geystay dambiyada waaweyn ee argagixa leh, maxkamadda lama keeno. Waxaa la sameeyaa muuqaal baahiyaha fog baa lagu soo xiraa, dabadeedna TV maxkamadda ku dhex yaalla ayaa lasoo fariisiyaa iyagoo markaa halkaa fadhiya, saxaafadana lama tuso inta badan sida dhacdaba. Marka in sidaa loo keenay iyo in muuqaal baahiyaha fog uu kaga soo qeyb galay iyo in markaas maxkamadda la keenay oo maxkamaddii joogay ma jirto, warbaahintu ma aysan sheeganin. Waxa kale oo iyada laftigeeda muuqata inaysan booliisku aysan sheeganin inay cid kale ku raad joogaan iyo in kale wax ay ilaa haatan ay yidhaahdeen cid kale ku daba raad joognaa ma jirto, maysan oran cid kale ku daba raadkooda ku joognaa iyo cid kale aan raadinayna ma jirto, midnaba ma oranin. Macnaheedana waxay tahay waa arrin cusub, furan, baaritaan dheer, muddo dheer iyo dad fara badan qaadan doonta. Dabcan maxkamadda marka lagu soo celiyo uu garnaqsan doonaa wixii dhacay baa laga wareysan doonaa. Ilaa iyo haatan waxaan sidoo kale la ogeyn motifka qadiyadda ka dambeysa weerarkan lama xaqiijin. Waxa saxaafadda la isla dhexmarayo waa eerhadalo la isu geygeeyey, laakiin asagu wuxuu ilaa iyo haatan qirtay ma jirto, ama booliisku ay sheegeen oo yidhaahdeen sababtan ayuu ninkan weerarka u geystay. Weli arrintaa lama haya ayaa laleeyahay, maxaa yeelay arrintu xalay ayaa dhacday ama shalay gelinkii dambe. Haatan aad la hadlayna weli 24 saac ma aysan buuxsamin, inkastoo laga yaabo video marku adigu soo gaaro inay 24 saac lasoo dhaafay already. Marka taas lafteeda inaad la socotaan muhiim waay. Brit Somali TV ayaa daawanaysaan, xalay 2 jeer ayaan ku celiyey barnaamijkan videoyaashayna hadda daawatid. Weerarkan Salman Rushdie loo geystay ma noqonayo mid maalmo iyo laba qaata. Waa arrin weyn oo muddo fara badan socon doonta, su-aalo fara badan iyo doodo fara badan laga qaban doono. Haddii aan u gudubno xaaladda Salman Rushdie, 40 daqiiqo haatan lasoo dhaafay, waxyaalaha laga soo xigsaday waxaa ka mid ah oo haatan la hubo oo booliiskuna ay xaqiijiyeen in mujido marna surka looga dhuftay, marna toosa waxa la yidhaahdo oo ah uur ku jirta. Lama sheeginin makaliba mawadnaha macaloosha lama sheegin, laakiin uurku jirta ayaa midida looga dhuftay hal mar soo 2 midyood. 2 jeer ayaa midida lagu weeraray, midna surka ayaa looga dhuftay, midna wadnaha. Ma hadli kara ayaa layidhi haatan, wuxuuna ku xiran yahay ventilator oo ah mashinadan dadka naqaska inay kasoo baxo u sahla ayuu ku xiran yahay. Waxaana suurtagal ah in markaas indhihiisa mid kamida uu waayo. Sidaas ayay saxaafaddu haatan qoreysaa. Wixii kusoo biira waa idinla socodsiinna Brit Somali TV inaad noqotaan ee waxay ku dadaalaysaa wararka waaweyn ee dunida saameynta ku leh inaanu isha baashada idin soo saarno haddii ilaha yiraahdo. Soomaalidu waxay tiraahdaa heegan baanu ku jirnaa, useexa mayno si aan idinkiiga ku adeegin, waxba adeegin idinkaa ugu wanaagsan. Intaanu kulan oo kale dib uu kulmi doono, kuligu mayn kiitiina. Asalaamu calaykum.